gaari waxyaabaha qarax laga soo buuxiyey ayaa lagu dhuftay yiridda hore hotelka Naasa Hablood laba ee ku yaala degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Qaraxa markuu dhacay kadib, rag hubeysan oo watay gaari ayaa gudaha u galay hotelka Naasa Hablood ee magaalada Muqdisho sida la sheegay, kuwaasoo ilaa hadda ka dagaalamaya hotelka Naasa Hablood laba ee magaalada Muqdisho. Hotelka Naasa Hablood laba oo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya sida Salaad Cali Jeele iyo sidoo kale xubno wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dadkii ku dhaawacmay qaraxa waxaa la geeyey isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa soo gaaray durba ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isku gudaamay halka uu qaraxaasi uu ka dhacay. Inta la xaqiijiyey, qaraxaasi waxaa ku geeriyooday 10 ruux halka tirinta ka badnaa ay ku dhaawacmeen. Inkastoo khasaaraha intaasi uu ka sii badnaan karo sida dad goob joogayaala ay noo xaqiijiyeen. Wax yar kadib, qaraxa kale ayaa waxa uu ka dhacay meel u dhow talada daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, kaasoo aan lagoyn sidoo kale khasaaraha dhabta uu geystay. Wararkii ugu dambeeyey goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa mararka qaar gudaha hotelka Naasa Hablood laba ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya bam gacmeedyo iyo sidoo kale rasaas ay iswadaarsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ragga hubeysan ee gudaha hotelka ku jira. Walaal, meesha saa u jeedaan ba aragteen ba qarax baa ka dhacay, waliba aad u weyn. Marka koley dhimasho badan iyo dhaawac badanba meesha way ka jirtaa. Ilaa haddana waa lagu mashquulsan yahay sidii loo badbaadin lahaa dadka meesha ku jira. Marka wixii dhaawacyada ahaa badankoodi waa la qaaday, laakiin dad badan oo ilaa hadda waxaa jira dhismooyinka hoostooda ku jira oo laga soo daadguraynayo. Marka arrintaas hadda lagu mashquulsan yahay. Ilaa hadda ma sheegi karno wax khasaaraha rasmiga ka dhashay meesha. Run ahaantii saa aragtaan ba hadda qaraxu waxa waaye qarax meesha la dhigay buu ahaa. Marka meeshuna hotel iyo restaurant baa ku yaala, maqaaxi baa ku taalay, wada caadi oo shacabka isticmaalana way ahayd. Kolayto anagu waa dar waxa loola jeeda ma sheegi karna, laakiin meeshaas masiibo weyn inay ka dhacday oo shacab badanna ku dhinteen. Welina hadda arrintii operationka uu socdaan ku sheegi karaa. Way jiraan shaqaalaha dad qaadnay, way jiraan oo shaqaalaha gurmadka degdeg ah ay qaadeen oo ilaa 10 qof camal aan qaadnay dhaawaca oo isbitaalada gaarsiinay. Waxa dhimashada hadda xaqiiqda saxda ma sheegi karna, waayo markii hawsha soo gabagabowday la sheegi karaa. Ilaa hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo ku aadan khasaaraha rasmiga uu geystay ee qaraxaasi, balse war ka soo baxay Al-Shabaab waxay ku shaaciyeen in ay weerareen hotelka Naasa Hablood laba ee magaalada Muqdisho, welina ay ka dagaalamayaan. Shacabka reer Muqdisho ayaa weli dhagahooda waxaa ka sii guuxaya qaraxii uu khasaaraha badnaa ee ka dhacay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho 14-ka bishan. عبد الرحمن محمد عبدو وبريتلفشن كالصومالي نيوز مقدشو.